gudoomiyaha degmada xumbaas ee gobolka bari axmed yuusuf cismaan oo maanta la soo xiriiray radio deljir ayaa waxa uu sheegay in ay cilad ku timid ceelkii biyaha ee degmada xumbaas ay ka cabi jireen dadka kaasoo uu sheegay gudoomiyaha inay ka cabi jireen ceelkaasi qoysas ka badan 10,000 oo qoys kuwaasoo halis ugu jira in haraad dartiis ay u dhintaan xasanow ceelka waxaa la hirgeliyey 2012 waxaana biyo laga cabaayey xisaab 5 sano ah adigu hadda wuxuu duusan yahay xisaab 1 sano ah buu duusan yahay waxaa keenay sababta uu ceelku u dumay qolada wakaaladda biyaha oo loo yaqaan Puntland Basaweyn wiishkeedii waa yimi shaquu ka hayay wuxuu ku sameeyay lagu sameynayo dayactir xariga wiishka go'ay marka tuubooyinkii iyo bankii oo sayska uu ku go'ay kadibna qolayskii intaas oo tuubo iyo bankii oo ku jira miisaankii baa hoos buu intaas hoos bay galeen ceelkii marka sidaas uu hoos uga duway marka ceelka biyo lagama waayeyna cilad baa timid cilad baas ayaa timid Basaweyn way dadaashay iyaguna oo shaqo badan iyo muddada dhowr bilood ah way durjoogtay si farsamada wax looga qabto waa la fishingareeyey shaqo badan baa laga qabtay adigu almuhiimadu waxay tahay waa lagu guuleysan waayey wax kasta oo kolba lagu sameeyo ceelkaas sidaas ayuu ku kasalgaroobay waaya qoysas intee le'eg baa marka ceelkaas ku tiirsanaa haddii ahaan lahayd dadka magaalada ku nool iyo weliba dadka xoolo dhaqatada reer miyiga magaalada waa degmada iyo deegaanada hoostaga dadka ku nool dad yar maaha ugu yaraan waxa lagu qiyaasi karaa ilaa 2,000 oo qoys dad ahaana waa 10,000 ka badan waana xoolo dhaqatada urka ugu badan oo iyaguna xisaan mare marka intaas ayaa ceelkaas wuxuu u ahaa noloshii biyaha oo ay ku tiirsanaayeen haddii ceelkii meesha uu ka baxayna xaaladoodi waxay soo taagtay meel aad u liidata iyo in ay keento xaalad aan ka laga darsan yahay waxuu sheegay gudoomiyaha in tuulada qoton oo u jirta degmada xumbeys ah 9 kilomitir ay dadka biyo u doontaan iyadoo ay ku adag tahay qiimaha biyaha lagu kala iibsado dadka iyo dunida waxaa laga cabaa oo biyo laga doono qoton meel la yiraahdo oo noojida 9 kilomitir ayaa laga keenaa gaadiidka keeni jiray iyo dadkii waxaa jira dad 100 kiiba markii la yiraahdo 80 dad aan awoodinba inay gaari shidaa u helaan oo soo dhaafaan xataa iska bixiyaan iska daayay inay shidaal ayan u helin baa jira oo arrintaas ayaa dhibta ayna soo foosaartay waxa uu sheegay gudoomiyaha dhanka kale in degmada weli ay ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada oo ay u dheer tahay biyo la-aanta walaal deegaanka degmada xumbeys iyo deegaanadeeda hoostada waxaa ka jira abaarta jibay 5 sano ama sida ay bulaan u badan tahayba way ka jirtay laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa harta iyo hooyadeed waa u sinan yihiin malaka mowdka laakiin harta qoolka u dheer annaga waxaa noo dheer ceel baa meesha oolaa xiiga ceelka waa dumay haraadka noo dheer dad gaaraya ilaa 12,000 oo qof iyo xoolo aan laga sheekeyn karin baa duu saaraa arrintaas hadday halkaa ka timi wadankan 5 sano wax xamadi ka diin oo aan baraagaha biyo gelin abaartiina uu ceelki dumay waxaa nagu timi xaalad aan laga sheekeyn karin oo biyo la-aan oo haraad ah oo aanu ka yaabannahay in dad dhintoba haraad u dhinto maadaama ay meesha biyaha ay noo jiraan oo ceelka noo jira uu noo jiro 9 kilomitir maadaama 5 sano ay abaartii jidhay gaadiidkii umaa uu iskaga baaba'ay halkaas ayaa waxaa ka jira caqabad marka qeylo dhalaantaydu wax qabad ma aha maanta waa qeylo dhalaan qeylo dhalaantaydu waa intaa xasanow gudoomiyaha ayaa ku dhaliila ganacsada kasoo jeeda degmada xumbeys iyo weliba qurba joogta in aysan waxba ka qaban baahiyaha aasaasiga ee degmada isagoo sheegay in dhowr jeer oo hore ay qeyladhaan u direen wax badan baan arrintaa kala shirhay dadka deegaanka u dhashay dadka ganacsatayaasha iyo qurba joogta iyo aqoonyahanka waa dad aada u fara badan waa runtaa dad maanta laga malaynayay in ay xaaladdaas wax ka qabtaan bay ahayd inay xaaladdaas ay ka jeensadaan lagama malaynayn laakiin wax badan baanu la hadalay wax badan baanu u sheegnay laakiin looma ayan suurtoonin in ay xaaladdaas ay maanta ilaahayna ma waafaqsiin in ay xaaladdaa maanta dib joojinta ay deegaanka haysato wax ka qabtaan maxay taa marka sababta ay uga soo jawaabi waayeen dalabkiina amaba qeyladhaantiina wax jawaab ah haddii ay yirahdeen kama ayan bixin kulleyba hadda annaga marka aan xasan kuu sheego hadalkayagu dadkaas iyo waxqabadka dadka dhibaataysan waa nooga xogaansan yihiin maanta dadka meel kastaa joogeen ama amerika ha joogeen ama yurub ha joogeen ama afrika ha joogeen ama soomaaliya ha joogeen dadkii meel bay wax ku wada arkaan oo maantay wax kala qarsooni ma jiraan
dadkaas marka maanta kulliiba ee Soomaalidu waxay jiraadaa raad aruuriyo dib looma raaco haajidaas waa haaji aanu hadda ka soo gudubnay maanta marka warbixintayda wada laakiin wuxuu ku saabsan yahay dadka muslimiinta ah dadka Soomaalida ah ee dowladda Puntland inkastoo ay shaqo bilaabin iyadana waa u direynaa qeylan laantayada hay'adaha bulshada oo diinka marka anagu halkaas ayay maanta xaaladaydu maraysaa in ay arinta iyo dhibaatada ka jirta oo haraadka ay looga yaabin yahay in uu dadku aad ugu dhinto ama dadba aad ugu liito xaaladdu adag tahay marka aniga beerlaantaydu maanta halkaa waa ka gudubtay halkaas ay gaarsiisan tahay way ee ka maamul ahaan idinka wax talaabooyin aad sameysteen ma jirtaa oo qaadeen anagu shantaas oo ilaarti jidhay waxa aanu qaadno hadda ee tabarta iska maleyn ka dhaa iyo maamulka aanu gudoomiyay degmaanahay ee waxqabadka baa garan ka dhaa ee buldaan gudoomiyay degmaanashu ka joogo laakiin wixii awood ah haddii anagu masalan aan booli soo dhaafsan karo in ay wado soo kunfuusto in soddon reer la cadaan ama ay ku wada noolaadaan intaas ayay waxqabadkaygu ahaa ninkii wax haystana gurigiisa iyo baraagtiisa wax arkaysaa labaatan reer oo dul jooga waaskiisa biyaha ugu shubay anagu waxqabad intaa leeg oo ka dhaafsiisan waanu qabanay ma jiro ugu dambeyntii axmed yuusuf cismaan ayaa waxa uu baaq u diray dowladda cusub ee puntland oo uu hogaaminayo mudane siciid cabdillaahi dani culimada u diinka ganacsatada wax garadka in dadkaasi gurmad degdeg ah lala soo gaaro waxaan aanu ka faa'iideysanayay ay tahay madaxweynaha dowladda puntland ee hay'adaha haddii wixii muslimiin ah waxa aan ka faa'iideysanayaa waxay tahay degmada Fambays iyo deegaanada hoostaga iyo dadka ku nool iyo xoolaha ku nool in dadkaasi degdega wax loogu qabto abaartu waxyaalo badan bay wadataa laakiin hadba tii halisa waa laga hadlaa arrinta haraadka ah ayaa qabadlaanteedu tahay in allaare iyo intii maqlaysabaan baleeyahay in ay arrintaas waxa lagu yaqaan dhaqanka islaamka iyo dhaqanka soomaaliyaad waxay leeyihiin meeshii dhibaatada noocaas oo kale ka jiro in loo gurmado markaana gurmadkaasaan sugeynaa baqaagun intaasu yahay xasan haykal radio daljir wararka arrimaha bulshada boosaaso